halkan waxa uu yimid ee program ay UN tu iga soo casuuntay oo dadka maalin walba doonyaha ku dhamaanaya oo refugee ah aniga aad iyo aad baan qibrad ugu leeyahay qaxa maxaa yeelay ee 7 bilood baan qaxayay aniga iyo caruurteyda waxa ogahay oo ay macnaha i taabanaysa markastaba dhibaatada qaxa uu leeyahay barki aniga isoo ma dhashay kadaas oo alam bian ka haamad balay ba muusika industry denyalo awna nyaas bazi zafan message maras malik tamna lakallachu please ehinnan nagar ka madragachu bati qom balachu asu what we're trying to do is to get a united voice against the risks of traveling in an unconventional or basically unsafe way. Waxna qadna yaa bi siddat tsumboyo bibban bizay xon information malatiyu bahrna aw saharna tsaqoy sila zirkow ikan nabzaabazi malaqti tsubhal law dasilni yemetie موضوع الاغنيه بصراحه اللي كان بالنسبه لي انترستنج جدا والهدف منها كان ده اكتر حاجه خلتني اشتغل فيها انا بتكلم عن الهجره الغير شرعيه والناس اللي بتهاجر في مراكب وناس منهم بيغرقوا وبيموتوا وعائلتهم بتضيع منهم تماما وبيروحوا للا شيء በቋንቋችን ሁላችንም ያን መልእክት ልናስተላልፍበት የምንችለው አይነት ሙዚቃ ልንሰራ ነው እዚህ የመጣሁት